عثمان عبد الله السحرديد عداني وزيركii hore wasaaradda warfaafinta ahaana wasiiristii hawada ee xukuumaddii hore madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaayo ayaa waxa uu ka hadlay arrinta saami qaybsiga beelaha darafyada ee wadadega jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona wasiir hore Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo xukuumaddu haatan hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyay inay tanaasul sameysay isla marhaantan ay ka warhayso arrinta saami qaybsiga beelaha darafyada waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu kula taliyay wasiir hore Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani inuu noqdo mid tanaasul isla marhaantana uu ka warhayo isla markaana xukuumaddiisu ay noqoto mid maystirta saami qaybsiga beelaha darafyada waxaanu si aad ugu adkeeyay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi noqoto mid tanaasul ka badisay isla markaana ka warhaysa arrinta saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda wasiir hore Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ku sugan wadanka Mareykanka oo khadka telefoonka ugu waramayay warbaahinta madaxa bannaan ayaa arrintaasi ka hadlay isagoona xukuumadda madaxweyne Biixi oo hogaamiye u soo jeediyay inay badiso saami qaybsiga beelaha darafyada isla marhaantan ay u soo jeedisato ka xukuumad ahaan sidii ay saami qaybsi ballaaran u siin lahayd beelaha darafyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland horaan ugu sheegay in la eegaana oo dib loo eego oo hore maxaan ku raadayay si aanu hore ugu marno aanu noqono dad is haystana meesha way ku jirtaa anigu waxaan halkaan ka eegayaa runtii ma aha beesha dhexe anigu runtii waxaan ka eegayaa waxa weeye waa beelaha darafyada hadday qolyaha reer abtiga iyo harti ay tahay iyo hadday samaroon tahay iyo ciise iyo beelaha laga badan yahay sida maxaan ku raadayay gabooye iyo mandhibaan iyo reeraha maxaan ku raadayay dalkeena la digay saasa halkaan ka saluugaya waxaan leeyahay inay wax ka helaan ma aha beesha dhexe waxaan leeyahay haddii dib loo eegayo waa in maxaan ku raadayay saami qaybsiga halkaa dib loogu noqdaa oo maxaan ku raadayay laga howlgalaa waxaan kaloo jecelahay in dib loo eego heshiisyadii badnaa ee aan la galay dowladdii xukuumaddiisa ilaahiyo maxaan ku raadayay cali khaliif iyo maxaan ku raadayay beelaha xaggaa ka soo jeeda oo runtii Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya aan qabana inay tahay wax la dhameyn karo waxa kale ee soo socda runtii wax weyn maaha waxaan qabaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee jooga inuu dhameyn doono howlaha oo dib u eegi doono waxay dantu ku jirtana inay cid walba dib u eegto way habboon tahay waxaan ku raadayay dhalinyarada ama aan maqlay baaqa sameynaysa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland horta xaq bay u leeyihiin marka ugu horeeyana baaq sameeyaan laakiin waxa weeye arrin baan anu la yaabanahay oo aan weli iga daadegin waxa weeye ilaa maalintii dalkaanu soo galay 1990 ilaa maanta madaxweyne kastoo dalkan qabsada maxaan ku raadayay la doorto oo yimaada kalarkeenu haysana waxa weeye inagii oo dooranay oo madaxweynihii uu maamuuskeeni iyo dadnimadeeni iyo jiritaankeeniiba uu maxaan ku raadayay inooga mas'uul yahay ayaynu hadhow mar walba kalarka haysana waxay la tahay haddii wax la dirayo ama talooyin la sameynayo dariiqyo loo mareeyaa jira laakiin qaranka ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa loo doortay waa madaxweyne waxaa loo doortay maxaan ku raadayay dawlad buu dhisay dawladda inaynu maxaan ku raadayay aynu wixii ka qaloocan si fiican u toosino ayaa la habboon waxaa kaloo ila habboon inaynu madaxweynaha iyo wixii tilmaamooyin aynu siinayno aynu si dariiqyo loo maraa jiray aynu siino oo aynu iska dayno xagashadan aynu hadiya habeen ilaa maalintii dalka la soo galay ilaa maanta aynu maxaan ku raadayay xaganayno madaxweynaha aynan kalarka qabsanin ma jirto hadday tahay marxuumintii hore ee geeriyootay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo sidii loo galay ilaahay ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammaan ka wada warhayso maxamed Ibrahim Cigaal laftiisa maxaan ku raadayay hawl badan buu kala kulmay daahir riyaale Axmed Siilaanyo war waxa weeye inaynu dalka iyo dadka iyo aynu noqono ummad isku tiirsan oo markaa wax ka qaldamaan nidaamyada adduunyada shacabkeeda ay dab wax u maraane aynu noqono dadkooda iyo dalkooda iyo madaxdooda ixtiraamaya ayaan qabaa walaalo oo dadka tagay xamar ama maxaan ku raadayay magac lahaa ama iyo magac lahaanin ee tagay anigu arrinta wax weyn uma arko nin walba tiisun buu ka arkaa anigu waxaan u arkaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta heerka inuu ka gudbay heerka inuu dhaafay qaar hore oo jiray oo tagay baa jira oo soo noqday qaar hore oo maxaan ku raadayay tagay baa jira oo jooga oo xamarna waxba ka ahayn waxaan ku raadayay dalkoodii iyo dadkoodiina magac xumo iyo fool xumo bay kala maqan yihiin marka waxaan qabaa waxay Soomaaliland yeelayaan ma jirto waxay yeeli karaan ma jirto qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta uu taaba qaaday maalin aynu ka xoog weynahay ma jirto maalin aynu ka dad badan nahay ma jirto maalin ay qarankeenu ka xoolo badan yahay ma jirto
sidii aan hore u sheegayna anigu waxaan walaal koobkaas markuu koobku kala bar yahay nina wuxuu u arkaa koobkaas inuu koob buuxa yahay, nina wuxuu u arkaa koob inuu maran yahay. anigu qaranka jamhuuriyadda somaliland waxaan u arkaa inuu maxaan ku dhaha buuxa yahay. waxyaabaha inaga dhimanna inaynu si qurux badan aynu u toosin karno oo aynu madaxweynaheena isu barbar taagi karno iyo qaranka jamhuuriyadda weeye. waa mid qura, waa mid simple run ahaantii, waxaana weeye mid qof kastoo jamhuuriyadda somaliland uu fahmi karayo. aanu u baahanay waxa weeye inaynu mid noqono, inaynu qarankeena midayno, inaynu dadkeena midayno, inaynu walaalayno ummadda jamhuuriyadda somaliland shacabkeedu meel kasta ay joogaan ilaa laasqore ilaa lawyacdo iyo inta u dhaxaysa. waxay tahay bad iyo beri, xeeb ilaa inta kuwa hawdka degan. waxay tahay inaynu noqono dad walaalo ah, dad maxaan ku dhahdaa isu hiiliya, dad maxaan ku dhahdaa maanta maxaan ku dhahdaa isku tashada. cid inoo maqani ma jirto. somaliland waxay maanta kusoo gaadhay 30 sannadood waxa weeye iyaga ayaa isku tashaday, ummadeeda ayaa isku tashaday. waxaan leeyahay arrintaa wax loo dhigaa ma jirtee, wax walba waynu ka gudbi karnaayo, caqabad walba waynu ka gudbi karnaaye. maxaan ku dhahdaa inaynu isku tashano ayaa habboon. qodobka kale meesha ku jira waxa weeye madaxweynaha isagana waxaa looga baahan yahay inuu tashiga badsado oo ummadda jamhuuriyadda somaliland uu tashiga badsado oo maxaan ku dhahdaa talada isagaa wax ku noqonayo, qarankan wax ku noqonaye uu cid alle ciddii tala haysa uu channel meel ay taladaa usoo mariyo, ama shaksiyan ahaan isaga uu arko, ama meel ay usoo mariyeen talooyinka maxaan ku dhahaa oo furo. waa mid meesha ku jirta. ummadda jamhuuriyadda somaliland waxaan leeyahay sidaan hore u sheegay, ummadeena hadalka dhiilada intaynu ka dayno, talada aynu madaxweynaha u gudbinayno dariiq buu leeyahay, dariiqa aynu u marino. waxaan leeyahay hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday wax kara tahay, rag iyo dumar, inaynu maanta isku dhalinyaro inaynu isku duubnaano qarankeena jamhuuriyadda somaliland aynu ilaashano ayaa jira. waqtigan maanta la joogo waqti xanuuno badan baa jira adduunkii oo socdo, waad ilaahay haynaga badbaadiyay aafooyinka ka dhacaya. waxaan qabaa waxaynu kaga bixi karnaa hadday xanuunadaa tahay iyo hadday tahay waxyaabo fara badan oo inagu soo wajahan. waxa weeye waa midnimo inaynu ku gaadhno oo dadkeena aanu midayno. meelaha rabashku ka jiraana iyo maxaan ku dhahdaa ka jiraan maxaan ku dhahdaa sida ceelaf weyn oo kalena ilaahay amarkiisa ilaahay aan ka baryayna maxaan ku dhahdaa arrintaas naga soo afjaro. wax walba xagga alluun bay ka dhamaadaan. maxaan ku dhahdaa dawladduna way u dadaashay. qodobka qura maqan hadday tiisiilaanyo tayo ta muuse ku maqan midaba waxa weeye ila culamaa waynu dirno, madax dhaqameed waynu dirnayo, dawladdu waynu dirnayo, wax walba waynu dirnaye. waxa weeye inaynu maxaan ku dhahdaa aynu samayno haddii wax kale loo baqan waayo. waa in markaa la eego waxa meesha say wax u suurtagelayaan. anugu garan maayo, laakiin qodobka meesha ku jira waxa weeye in dee hoos loo eego runtii waxa meesha maxaan ku dhahdaa ka jira, oo maxaan ku dhahdaa ay noqoto dee hadday kalifto xitaa sidii dhaqanka iyo caadada ahaan jirtay, waxallo wixii waxgarada ama maxaan ku dhahdaa madax dhaqameed ee ereyadaa jooga dee gacanta lagu dhigo oo dawladda ay tallaabo ka qaado ayay noqonaysaa, oo si ay waxnu dee isu taagaan. dawladda madaxweyne Muse Biixi Cabdi anigu waxaan ka sheegayaa ma jirto. ummadda u taallaa, waqti buu madaxweyne u leeyahay, isaga xaq u leh cidda uu soo xulanayo. anigu waan u ducaynayaa isaga iyo dawladdiisa iyo wasiiradiisa iyo qaranka jamhuuriyadda somaliland intaba waan u ducaynayaa. aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid mubaarak. anigu qodobkan taladaan hayaa qori waxa weeye inaynu noqono dad midooba oo maxaan ku dhahdaa aan hoos isu eegin oo aan iyagu isku mashquulin. aynu noqono dad midooba oo wada tashada oo waxa danta iyo qaranka iyo shacabka jamhuuriyadda somaliland iyo dawladnimadeena u dana waxaan ku dhahdaa ka howlgala. ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu la qabto.